waraway dadkii muslimiinta ayan la dhashay war islaamkii faraha badnaa caawa war xoolahoodii caawa war isbitaal maa lay geeyey bilisaani xaalihaba hisaab ku leedahay waxaan leenahay walaalayaalow gabadhan maamadan waa maama runtii habeenkii aan seexanin maalinkiina aan seexan karin waad u jeedaan aniga habeen haddaan xataa la joogo ma seexdeen mana eegi kariba runtii inaana eegi karin waxaan ka codsanaynaa muslimiinta inay maamadaas dhakhtar ay geeyaan oo caafimaadkeeda wax ka qabtaan oo ilaahay dartii ay ugu gargaaraan iyo islaamnimo iimaanku inuu idin qabto islaamnimadu idin danaqdo wada dhalashadii iyo islaamnimadu wax ka weyn ma laha muslimiinta waxa ka dhexeeya iimaan weyn muslimiinta waxaan ka codsanayaa si weliba naxariisu ku jirto inay maamada loo soo gurmado baaraka allahu fiikum jazaakum allahu khayr maxamed baaruudow dembigaaga allah